saaxiibaday aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi saaxiibaday, maanta waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago qisad ay ku jirto cibaaro fajaca. Horta intaan qisada gelin, waxaan idiin sheegayaa horta kow, anu magac ma sheegayo, magac ma sheegayo, mana sheega caadi ahaanteeda magacda. Nin saaxiibkay ah oo abwaan ah oo khatara heesa badan ii sameeyey, dad kalena heesa badan u sameeyey, baa qisadii ka sheekeeyey. Abtigii hooyadii la dhashay bay qisadu ku dhacday. Abtigiina waa abwaan kale oo khatar isagna, oo aad heesa fara badan sameeyey, riwaayado fara badan iyo sameeyey. Marka abtigii wuxuu ahaa askari, askari officer buu ahaa. Officerku markaad officer tahay, waxaad xaq u leedahay inaad degto guri dowladeed, aad wadato baabuur dowladeed. Sidaas bay ayuu barnaamijku ahaa. Marka guri dowladeed buu deganaa, baabuur dowladeed buu wataa, mushaar fiican buu wataa, wax ka maqan ma jirto. Waxay ka tustay inuu hees qoro. Heestii gabadh baa loo dhiibay, gabadh roode la odhanayay, roode axmed, ilaahay unaxariisto, way dhimatay hadda. Hadda waxay dhacday qisadan waa 1990s. Heesti markuu qoray ayuu gabadhii u dhiibay, gabadhii way qaaday. Heesti waxay ahayd hees ereyada ku jiray habaar meedhana, waada gebigeedu waa habaar. Waxaan nidhi wax ka maqnaayo ma jiri, ma nidhiya heestu uu sameeyeyna waa hees habaar uu qoray. Waxay ahayd heestu silicii ma laabno sooniyo abaar baan saqda dhexe ismu ogaan socotaynayaaye. Heesti baa lasoo tuuray, kaban baa lagu tumay, saxofoon iyo waxaa lagu tumay qalab, riwaayadaha lagu dhigay. Heesti samaday gashay, odayga waxaa loo soo tuuray waraaq. Waraaqdii waxay odhanaysaa sir, waxaad gaadhay waqtigii retayrka, retayr dhag waa laga tuuray. Guriga markaa retayr noqoto, guriga waa laga saaraya, baabuurka dowladda waa laga qaadaya, mushaharka waa laga goynayaa. Saddexdii biloodba mar baa mushahar lagu siinayaa, waa 90 cishaa mushahar lagu siinaya. Hadii tole in retayr baad gashay, 3 months baa lagu siinaya. 3 months lacagteeda lagu soo tuurayo, lacag ku filan ma aha reerkaaga. Tii hore uma dhigmayso, tii hore reerka ku filnayd ma aha tan. Tan waa retayr, waa nolol kale, nolol cusub baa galaysa, nolosha cusbeed buu galay. Waxaa la yidhi lacagtii markuu helay buu reerkiisii qaaday. Marka dee nolosha maadaama ku filnaan weyday, wuxuu ka saaray meeshii uu deganaa, yuu ka saaray maadaama ku filnaan weyday noloshii, meel kale buu geeyey. Magacda lama sheegsheego baan horay u nidhi, meel kale uu geeyey, magacda lima weydiinay. Marka markuu meeshii kala geeyey, noloshii xoogaa wax yar buda u tuurtuuri jiray reerkiisa. Saddexdii bilood mar soo dhaca buu tuuraya reerkii, isagiina wax yaro ku noolaado buda kala hadhaya. Wixii baas gaari waayey. 4 in the morning buu maalin maalmaha ka mid soo baxay, quraac buu soo doontay. Makhaayad buu yimid, makhaayad buu quraacii dalbaday. Anigoo siiya quraaco, quraacii baa la siiyo, muku saa u dhadhamiyey. Buu ninkii lacagta gurayay ee maqalka hayay baa hadlay, ninkii cuntada dhigdhigay buu la hadlay. Wariyaa hebelow, wariyaa hebelow, ee wardee waxaa cajaladii way istaagtay, gedi gedi buu dhinaca kale urug, dhinaca kale urug. Waa cajaladihii dhinaca kale loo rogi jiray, magan rectover sugi rug buu. Marxaba, ninkii baa rogi play dhaga. Heesti baa kasoo baxday, silicii ma laabno sooniyo abaar baan saqda dhexe ismu ogaan socotaynayaaye. Markaas intuu cuntadii joojiyey buu samada eegay, buu yidhi ilaahu dambi baan galay, ilaahu iga saamaxay rabbi. Waa maxay heesta wuxuu tiriyey isagoona silaxaysan, maantana wuxuu dhegeysanayaa isagoo silaxaysto, isagoona socotaynayn buu tiriyey, isagoo socotaynayu dhegeysanaya, isagoo barwaaqo ku jiruu tiriyey saqdi dhexuuna dhegeysanayaya. Saqda dhexe ismoogaan socotaynaya, soo maayn saqdi dhexe buu dhegeysanaya. Hadda waa saqdi dhexe, waa 4 in the morning.
marka ujeedada aan uga socdo maaha qisada. Ujeedada uga socdo waxa weeye war dadka bulshada la hadlow, dadka accesska u leh inay bulshada la hadlaanow, wariyayaashow, abwaanadow, fanaaniintow, culummadow, farshaxanka wax sawirow, qoraaga bugaagta qorow, dadka bulshada accesska u leh inay la hadlaanow. Be positive, dad positive noqda, negativeka iska ilaaliya, ka durka negativeka. You never know, lagu aqbali doonaa positive negativekan aad qorayso, lagu aqbali doonaana allahu aclam. Marka isku daya xilli walba inaad noqotaan dad positive, ka hadla positive, ka hadla positive, ha ka hadlina negative. Negative dad ka hadlaysaana dulmara, waa la dulmaraa negative, waqtiyuuna kaaga lumin, dulmar. Laakiin negativeka ku raag, positifeka un jeeda, positifeka ku raag, waqti ku qaado, waqti ku qaado positifeka. Aad baan idiin soo salaamayaa saaxiibaday, raalliga noqda, aad ii sare baan idiin soo salaamayaa meel kastoo aad kala joogtaan, ii noolaada oo bilaahi iltawfiiq.